بسم الله الرحمن الرحيم همبليو همبليو كل عام وأنتم بالخير عيد وناكسن ميل كستا أو أي تشوغان ومضى مسلمين تا وحنليها عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير عيد وناكسن وحن وهمبليينيا لما نمضى مسلمين تا ميل كستا أي تشوغان قارهان وحن وهمبليينيا ومضى الصوماليات ميل والباي تشوغان وحنليها عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير وحن كلو وهمبليينيا عيد مدى قلب كسيدة xaasaskooda caruurtooda waalidiintood meel kasto ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu aam wa antum bil khayr ciid wanaagsan waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya caruurtooda waalidiintood xaasaskooda meel kasto ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida waxaan Ilaahay idin ka rajaynayaa ciidan ciideeda kale in meel kasto aad joogtaan aad ku gaartaan barwaaqo iyo baraare iyo bashbash ilaahayna waxaan ka rajaynayaa camaashi wanaagsaneed aynu bisha rabadaan aynu soo qaadanay in ilaahayna ka wada aan anfaco ilaahayna khayrkeeda ina siiyo ilaahayna inoo ku dambi dhaafo waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan mar walba u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta ah meel kasto ay joogaan waxaan leeyahay ciid nagula ciida ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bil khayr والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.